gudoomiyaha degmada axmed macalin haaruun ee magaalada hargeysa maxamed geeljire ayaa maanta fariin u diray dadka ku dhaqan degmada axmed macalin haaruun ee magaalada hargeysa waxaana ugu baaqay inay cashuurta iska soo bixiyaan gudoomiyuhu waxa uu si gaara u xusay dadka u hoggaansami waayey amarka dowladda ee soo bixin waayey cashuurtii ku waajibtay inay dowladdu kala noqonayso dhulkooda gudoomiye maxamed geeljire oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ugu baaqayaa in mulkiilayaasha ku dhaqan degmada macalin haaruun ee iska leh dhulka banaan iyo deyrirka waxaa jirta dhul banaan oo badan oo ku yaala degmada macalin haaruun oo dadku intay faylashii iyo sharciyadii u samaysteen aan mar dambe cashuurtii aan bixin annagoo fulinayna amarka maayarka waxaan dadweynaha ama mulkiilayaasha leh dhulkaa bannaan ee ku yaala degmada macalin haaruun waxaanu aad iyo aad waxaan faraynaa inay cashuurtii ardiyadda ee dhulka bannaaneyd ee ku waajibtay sanadkiiba hal mar inay sida ugu dhaqsiyaha badan iska soo bixiyaan taasoo macnaheedu yahay haddii ay cashuurtaa ka dhagaadeegaan in loo aqoonsan doono inay dhulkii ay lahaayeen ay ka maarmeen dowladduna runtii ay sifo kale u isticmaali karto waxa iyana runtii aan halkan ka sheegayaa in dhammaan dhulka sharci darrada ku dhismay ee ku yaala degmadan axmed macalin haaruun in aanu tallaabo ka qaadi doono oo aan dhulkii sharci darrada ahaa ee seesaska ahaa inaanu dumin doono iyadoo aanu ogsoonahay in maamulada dowladda hoose ay awood u leeyihiin in ay dumiyaan dhismayaasha ama dhulka sida sharci darrada ah loo dhiso sida uu dhigaayo xeer nambar 17 qodobkiisa 21aad oo runtii sheegaya in ay awood u leeyihiin maamulada dowladaha hoose inay dumiyaan wax kasta oo maaragtay dhismo kasta oo si sharci darro ah oo aan dowladda hoose soo marin in maaragtay runtii ay awood u leeyihiin inay dumiyaan si aan la wada socono waxaa jirta dadweyne badan oo ku dhaqan degmadan macalin haaruun oo barakacyaala runtii dee waxa weeyaan dadkiina waxaad moodaa nin walba intuu meel iska weegaartay oo ama uu fayl u samaystay ama aan u samaysan ayuu maaragtay runtii ka baxay meesha runtii u dulqaadan mayno dhulkaasi haddii aanay cashuurta ka bixin mulkiilayaasha leh waxaa loo aqoonsan doonaa dhul maaragtay ay dowladdu sifo kale u isticmaali doonto oo gacanta dowladda ku soo wareegi doona haddaba waxaan aad iyo aad u farayaa ama maaragtay aan ku wargelinayaa mulkiilayaasha leh dhulkaa bannaan iyo deerarka waaweyn inay cashuurta sida ugu dhaqsiyaha badan iska soo bixiyaan waxaa jirta faylal badan oo qurbaha lagula maqan yahay dibadda dad badan oo muwaadiniina oo marka hore intay halkan yimaadaan ama dhul iibsadaan ama maaragtay sidaa marka hore maal gasho intay sharciga u samaystaan dabadeedna ay faylashii dibadda la qabtaan oo mar dambe aanay xafiiskii ay khusaysay ee sanadlaha cashuurta iska bixin lahaayeen aanay maaragtay kusoo noqon muwaadiniinta qurbaha joogtana waxaan leenahay waxaa laydii qabtay waqti yaroo kooban inaad cashuurta kusoo bixisaan oo dhulkiinii dee aad cashuurataan qofkuna haddii aanu dhulkiisa cashuuran oo aanu brosijarkii saxda ahaa u marin dee dadka kama xigo waxaan aad iyo aad uga codsanayaa mulkiilayaasha aan sida adag ama maaragtay dardaaranka adag aanu siinay inay maaragtay u dhaga nuglaadaan oo ay runtii bixiyaan cashuurta oo ay maaragtay sida ugu dhaqsi badan u keenaan waa maxamed xuseen ibraahim zamnews tv magaalada hargeysa